asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu sonqaad wanaagsan daa wadayaal xogo hoose aynu helayno ayaa sheegayaa in madaxweynaha dalka ruushka faladimir putiin dhawaantan laga yaabo inuu amro in dagaalka yukrain ay ka qayb noqoto diyaaradda lagu magacaabo s u todobiyo conton iyo weliba diyaaradaha kaleee istraatiijiyadda waxu burburiya madaxweynaha dalka ruushka faladimir putin ayaa isagu waxauu yahay mid la socdaa in dowladaha reer galbeedka ay qorsheynayaan sidii ay yukrain ugu gacangelin lahaayeen qaababka difaaca cirka kuwaas oo y is leeyihiin waxay noqonayaan kuwo ka gacan sarreeya diyaaradaha qadiimiga ee ruushku haatan isticmaalo dowladda ruushka ayaa markay gudaha u soo gelaysay dalka yukrain ku dhawaaqday howlgal ciidan oo keliya mana aan ahayn dowladdaasu mid ku dhawaaqday dagaal buuxdo ay dalka ku qaadayso haatanse waxaa muuqataa maadaama boqol iyo labaatan dowladood si iyo si kaleba ugula dagaalamayaan gudaha dalka yukrain ruushka in dhankiisa madaxweynaha ruushku dhawaantan aan waxba la hari doonin hubabkiiso dhanna uu ku soo dhammaystiri doono gudaha dalka yukrain si dagaalka uu guul weyn uga sooweyo madaxweynaha dalka ruushka valadimir putin ayaa sharaftiiso dhan isaga waxay ku xiran tahay dagaalka yukrein uu ku guuleysto mana aha madaxweynahaasu mid wax la haraya maalmaha soo socdana waxaa la rajaynayaa inaynu diyaaradda ku aragno dagaalka